inay Soomaaliland inay meel fadhiisato oo runta isu sheegto tiraahdo sahankiibaynu ahayn labadii gobol nimanka aan u wada hadalno bahashan aanu wada qaybsanno maamulkii soomaalidana hala dib ah loo soo celiyo waxaan u shaqaynayso macnaha ma ictiraafka wax ictiraaf ma jiro smaa ku tiri reer lama ictiraaf karayo ma reer baa la ictiraafaya iyagu ma aamsan reer yihiin waxaa qalad waa soomaalida oo dhan baa u jeedayo mandaqada idinka calanka saare hargeysa 1966 June wadanka idinka xoreeyay maskaxdii soomaalida idinka ahaa haddeen haddaa ku soo noqon weydaan saan baa loo joogay idinkana un bay idin darantahay hadhowna isaaq dhexdiisa lagu kala firdhaynaya muuse waa la ridaya waxaa ridaya reerkiisa war jabhad dowlad ma noqon karayso jabhadii maantana way arkeen reer soomaaliland muuse marka jabhad baa waa jabhad anigu maanta haddaan aniga la weydiin lahaa cabdiqaadir jirde ninka arabka ah ayaan anigu dooran lahaa oo aad ka dhigi lahayd madaxweynaha soomaaliya oo dhan war ma samayn karay caalamkiiba maalintooda u tagtay isaga ha islaantii unta waa u tagto xog baan haya waxaa lagu yidhi warya adiga ayaa mas-uul ka noqonaya haddaad taa samaysan ma qaadi karayo hadduu ka qaadi karaya iscasilo meesha kata waadna ceebaysay yuu ceebay beesha reer shaqsaqa oo dhan buu ceebay ku soo dhawow royal oo guryaha naansan ugu imow reerkana la kaalay adaa u riyaaqiye waa raas qabow royal reera lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarreyso ragna soo hanaanshay waa royal shirkada dhismaha ee royal modern homes waxa ay dabaqyo mataanaha twin towers ka dhisaysaa xaafadda baklandis ee magaalada nairobi guryahan waxaay leeyihiin qolal waasacaha garoon weyne carruurta ay ku ciyaarto masaajidkii jimkii supermarketkii goobtii dabaasha dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii baakinadii gawaarida waxaa sidoo kale guryaha royal ku xeeran xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin basantaj ama qiimo gaaraha oo lagu xirayo balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulan wanaagsan saaxiibayaal ku soo dhawaada waraysi gaar aha oo aan la yeelanayno mudane axmed xaashi waa siyaasi iyo aqoonyahan soomaaliyeed oo reer kenya aha wuxuu horay usoo noqday afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka kenya waxa uu soo ahaa la taliyaha ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka kenya raila odinga sidoo kale waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga mucaaradka ee odm waa siyaasi iyo aqoonyahan aada u falanqeeya arrimaha geeska afrika waxaan wax ka weydiin doonaa bal geesku halkuu u socdaa arrimaha soomaaliya iyo sidoo kale xaaladda ee somaliland mudane axmed soo dhowow aad baan u dhowahay aad baan ku salaamayaa aniga sharaf weyn bay tahay inkasta oo aan in badan afka af ingiriisiga aan dee wax ku sheegsheego aniga sharaf iyo cizi ayay tahay inaan afkayga hooyo inaan ku hadlo midda kale dee qoladeeni reer east africa dee af soomaaliga waa ku hadalnaa dadku waxay moodahayaan inaanu afka jabjabsano ma jabjabsane maanta la garan doono inaan afka inaanu garanaywaata soddon iyo saddex sanay jirsatay waxaa loo dabaaldegayaa 18kii may somaliland soddon iyo saddex sana jirsatay muuse 2017 baa la doortay ilaa haddana isagaa madaxweynaha dabcan rajana wuu qabaa inuu markale soo laabto soddon iyo saddex sano kadib somaliland noocee ayaa ku muuqata wallaahi waa failure aad u weyn failureka meesha ka tahay baa ku sheegay lixdankii niman baa buurad la taagnaa baarlamaankii british somaliland oo nimanka gudaha ku jira waanu madaxaydii ku dhufanayna haddii aad calanka haddii aad la midoobin koonfur haddii aad he koonfur la midoobin maantana halkaasay buurad la taagan yihin waxay leeyihin haddaan laga go-in wadalkii doota war waa dadkii dadkii un weeyaan waxay ku tusaysaa marka meesha inay leadershipku inay ka maqantay aniga axmed xaashi ahaan anigu beel ma matelo reerna dee halkan
waad garanaysaa halkan Soomaali ahaan baan ku jirnaa deegaanka Nairobi anaga sameeyne marka anigu da awooga halkaas ugu imaan halkan baan anigu dadkan jalwada iyo qoomiyada meesha jira iyo kukuyada ayaan anigu da ku jira oo siyaasada Kenya ku jira laakiin taaliinteedii iyo aqoonteedii afkeegi waa ka hadli karaya waxa mandaqada Afrika ka socda marka anigu waxaan qaba inay Soomaaliland inay meel fariisato oo runtay isu sheegto tirada sahankii baynu ahayn labadii gobol nimanka aan wada hadalno bahashan aan wada qaybsanno maamulkii Soomaalida hal dib loo soo celiyo waxaan u shaqeynayso macna ma ictiraafka wax ictiraaf ma jiro سمحكو تري ده الرير لما احتراف كريو ما الرير بلا احتراف يعني يقول ما أمس الرير هي محمد هو غلط ده سو هو سو ما عليه ده نبأ وش هذا يوم من دقدة صد السنة دوت بمشي شو كان هدي الرير هاي سو لما احتراف ولا احتراف له ده مش يروح ما تشران ما نشيك شعب كده إنه مش هيك كريا بيكوز عجلت بينا وديه بين سلوات تذكر عمرك ده بين تينا رنت الله كشيء أنا وش هيك وش هيك مرجع وحن وش هيك وحن يدي سعول ماشي سوماليا وامد idinka calanka saare Hargeysa 1966 June wadanka idinka xoreey maskaxdi Soomaalida idinka ahaa hadeen hadaa ku soo noqo weeydaan saamba loo joogay idinkana unbay idin tartay hadhowna isaaq dhaxdiisa lagu kala firdheynaya maanta waad arkaysa waxa meesha ka socda musubbihi wixii dadka caynka ahaa ee isku duubna oo bariskoodii wada cunay ayuu xabar xabar ka wada dhigay maad ka dahar horba qadhi xabar xabar waxa weey asxaabta dumiyad arkay نو والبا تولاه يبو سيف لسه بحول هذا نو هير هبل نهاي ساسا نو يلينا تي في كمان هذا تكتب وات فتح عيسى أنا جو هذا نو هبل نهاي قبل بينو بحنا أنا جو هذا نو هبل نهاي قبل بينو بحنا ووحلا لي يا أبويا وات موسى موسى سو هذا مد هذا دبس أنا كله مدحوينا يه ولنا رجوا قبا ودرشة سعتين مدحوين نقضوا ربع سدا سووا ربع مركا هدي ونقضوا أما أوصل نقضني بس ما لنا عيوك تجد أنا موسى موسى ولا ردي يا ردي وحردة يا رير كيس reerku kasoo jeedo ayaa ridaya waayo awad muulayeen waa uleeyeen yaa waad nin walba ma ogtahay Soomaadu waxa tiraada nin waal waa mahba jiray reerkiisa umir qaba reerkiisa umir qaba isagana waa nin waalan anigu waa arkay ninkaasu inaannu fahmadisa aniga waalay horta anigu horta si uu ma hadlay nin tacliin sare ka soo baxay oo experience badan leh oo halkan Kenya ka soo qabtay meelaha ugu sareeya madaxweynayaal baan la talinayay raisul wasaarayaal caalamka ayaa aqalgeygi iyo fikradeedi dawladda Kenya ku isticmaalaysa marka anigu Muusa wuxuu ku jalay waanu garanay maamulkaanu garanay qadiyad dadka isu keenay iyo sidii weel loo sameyn lahay dadka lagu wadi lahaa ayaan wahayn waxa lagu keenay meesha fikrada aad u khaldan oo jabhadii buu ku jiray oo kida wa kida waxyaala aan meesha u jir war jabhad dawlad ma noqon karayso jabhadii maantana way arkeen reer Soomaaliland nuusa marka jabhad ba waa jabhad way arkeen mar dambe inaanay nin qof jabhad sheeganayo mujaahid haddii meesha kana inay meeshu isla dumayso ba had wax tahay oo ayagii maxaa sameyn markay maya meesha dad waxa jooga dad mutaalimiin oo wax kala garanaya anigu maanta hadaan aniga la weydiin lahaa Cabdiqaadir Jirde ninka Arabka ayaan anigu dooran lahaa oo aad ka dhigi lahayd madaxweynaha Soomaaliya oo dhan ha waad wa anigu moogtahay waanu waxaan qaba Soomaalida waqtigan nin walba responsibility buu leeyahay inuu calooshiisa aqalkiisa inuu sheego runta ka sheego caruurteedii baa daawan doona 30 sano ka bacdi horta aab maxaad ka aaminsanayd qadiyada Soomaalida ma garatay marka waxaan ku leeyahay anigu waxaan qaba ninkan xisbigan kale ee meesha soo galay wadani aniga qabiilkiisa lahay run inaan sheego wey lafta hoose ahaa ayaynu isla nahay ha marka waxaan maqlayay in kaahin iyo muuse bixi ay leeyihiin ninkaas waa Soomaali weyn oo reer dhan oo aananu ka soo jeeday leeyin waa Soomaali weyn ha reer kasal laftu yahay ninka cirro la yiraahdo cid ka halgan badan wuqooyi beergii SNM ma jirin
وحكى صوب بحين الله إذا ذو اللحلة الله يرحمه وحكى صوب بحين الله إذا إنا السموني سموني الله يرحمه نين الله إذا حسين دار وحكى هالجنبنا غير كاسومي شري مركا هداد قف أديكو مالك هو ذا شرتين وهو ذا سمين سين أتقوني أسرت دل دل دلا بلشنا كش قيني سمين سما أديكو مرة وتنا يجا من سين هدي عرق قف سومنلا إنه سومنلا وين كده رأيوه وابنته وابنته dad ka soo ordanay meesha wada jooga qadiyadaas ay AMC aniga ma wiyaani halka jooga taanu halka baa ku dhacay oo halka baa ku koray oo xoolo ma nihiine dareerkaagu haduu galbeed aado de waxaan maqli jiray ee nugaal bay dadku aadi jiray markay reerku diidan taladoodi taanu waa diide anigu Soomaali baanahay dowlad baan halka ka noqday afkeegi kama soo bixi karayo Kenya hal gooyo kama soo bixi karayso Soomaali hal gooyo waayo waxaan garanayaa midnimada muhiimada leedahay laakiin hadaan haddani ku nimba wuxuu yiri hadii bari duuduub wax ku liqi jiray imika waxaan hubsanaya tixiin u dhax yaalo iyo in kale marka Saciid waxa ku sheegaya moocho hooyada ma kama qajin maaniga waara misaacadan balaga heesay wardadki waa waashe aqligooda la meel ma taalo wardadka halaysu keeno ee dowlad ha loo dhiso maamul ha loo dhiso meelna ha lageeyo sidana ha laga daayo shacabka Soomaaliland hadda waxay soo doonaysaa saddex jirsatay iyadoo SSC ay ka maqan tahay awda laftirkeeda ay tabasho qabaan oo ma aratay wali tabashooda aan la xalin een waan ogeyn walaal saano dagaal ba ka dhacay sanad ku dhawaad socday maanta way la kala joogaa waxa jirta warar ama xogo sheegaya Muuse xuska 18 kumay kadib in ay soo tagaltaa inuu weerar soo qaado arintaas war ma samayn karay caalamkiiba maalintooda u tagtay isaga ha islaanti UN ta waa u tagto xog baan haya waxa lagu yiri wariya adiga ayaa mas'uul ka noqonaya hadaa taa samaysay waa qaadi karayo hadduu qaad ama xaq uu ka qaadi karayo shacabki ma baan rabin de muxtaani oo taliyaha militariga Soomaaliland ma dhawayto wuxuu lahaa waan qabanayna oo markii hore muqabto hadda waxa la leeyahay sanad baa waxa suma jiraane waxaan ku sheegayaa wax dagaal meesha ka dhici maayo caalamkuna waa fadhiya meesha Ethiopiana waa u dhigtay waxay raadado ka daabahasha maana laha mandate inuu ciidamada inuu yiraado baxa oo dagaalma waayo doorasho la sugeeyay mandate ku taa ku yiraado male doorasho laga helayo inuu imika dadka kala tuuro shacabka meesha uu qoy jooga waa inay ka gaaraan talo een ninkana waa inuu meesha laga saaro waayo mandaqadan oo dhan buu khatar ku yahay Muuse ha sidee uu yahay wala qodaya xirada Ilaahay bay arkay ninkaas uu deel maadeerna isaguna weyn dhahay deel lafta weyn bay inuu islan dhahay waxaan ugu de ninka tolkiisa aan ku colaaday dadaran meesha ma jiraan laakiin uu qaab daran yahay waxa ha waxa uu meesha ka sameeyay Soomaali oo dhan baa u jeeda waa ku fahmay Axmedow ha wuxuu ku hadda wax qabadka uu munaasabada uu khudbeeyay ee gawaaridan ugu soo xadhay kamid aha MOU gi hindisihi ama isafgaradkii dhaxmaray isaga iyo Reserve Ethiopia kowdi bishii January sanadkan waana ka hadashay Saciido wax qabad ma noqonayo Muuse MOU gaas Kenya diiday East Africa diiday cid shacab koodan baa diiday ina boosaaso iyo xamar iyo ina loo sameeyo xabashidu meel ay ka ganacsadaan waxaadu soo raraa iyo Djibouti waanu rabnaa haddii board doonayaan de Eritrea ka soo qabsaday iyaga ilmaadeera meeshii weli goodba aanaga idinka ka xiray meeshii masawa dahaw tagen haydana war meeshii baan u rabnaa ina siya anaga ahay noogu berla hawsan waxay isleeyeen dawladda Soomaaliyeed baa jabayo Soomaali ma garanayaan waa waa judgment call kooda xun waxay keenay karisay Soomaadu isku raacdo arintaas shacabka wuquuyna diriyo daarood marraba shacabka waad arkaysa inaanay rabin dhibaatadaas dhulkana meel laga soo raacdo dadka weeyaan anigu waxaan ku talin lahaa mandate Muuse male ninka imanayna waxaas uu ka bedelo weeyaan waad aad oo maasan tahay hadii Muuse biixi maanta la talo dhila maxaad kula talin lahayd is asilo meesha ka waadna ceebaysay yu ceebay beesha reeshaq saqo dhan buu ceebay hay hadoo waa runtay wuxuu ceebay de wuxuu galay dagaal oo aan loo baahnayn
بله اسکودمنا و دولت قروح دبادن احمد محمد سینای گانتا کساره. آور نبود آه ایو چرک کتوره. معلوم انت کوهیه داد کی واقعیونه لعقم هایستان دغالي واحد ماده عیدن کی لجبی استقو مامل کیسا آفرت جیسود به صعوته. ورنکو وان عابی حال بکسینه یا سومالی دنیکا و حسینی. أثم أصنت. الله أن أطبق السلام. مركز اليقين للقرآن الكريم وعلومه. مركز تكلم مدن. مركز كيقين معناها بكجر ومظل لما هذا شيء. وماشى ضربتين. مدود السجيسين. مولا يدن كسمة ما إن شاء الله لها. مركز كيقين. وأنا يروي بكل يلا وحب برشدة وجيسين يا. إنه أسرق الرقيب أونلاينها. الله جبر تحفظن القرآن الكريم كه. هنقد عربي جاي سوماليكا. كسحيد عرب كه. تفسير القرآن الكريم كه. دعوينك أحاديثة يمتونتي كلا سيدة فقيقة وعيفة فاهنين تاسيدة الكلا حرير نمبرد شاشدك موضة